warshada daqiiqda ee alwatania ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada burco ku wareejiyey 300 oo kiish oo ka mid a daqiiqda ay soo saarto shirkadda alwatania, kaasoo loogu tala galay in loo qaybiyo dadka danyarta ah uu saamaynta ku yeeshay xanuunka safmarka ee COVID-19. cabdikariim warsame cartan oo ku hadlayay afka warshadda daqiiqda ee alwatania oo ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in daqiiqdu ay tahay mid tayo leh, isla markaana waxa uu ku wareejiyey maayarka degmada burco, maayar maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad. waxaan halka ku wareejiyeynaa maayarka duqa magaalada burco, aan ku wareejiyeynaa daqiiqdii ugu horreysay ee waddanka somaliland kasoo baxda waxa weye shirkadda alwatania. markaa way soo baxday, waana faceki koowaad. markaa waxaan doonay 300 oo kiish oo mishiilata kiila ayaan ku wareejiyeynaa duqa magaalada burco si ugu wareejiyo dadka marba wixii ugu jilcsan. halkan saaka waxaan kula wareegnay raashin ama daqiiq 300 oo kiish oo ay ku deeqday shirkadda ilmo xarbi ee alwatania. waa wax waxtar u ah dadka jilicsan ee ku dhaqan degmadan. shirkaddana waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaalaa meeshii aa ka soo saarteen iyo baacmushtarkiina iyo warshadda ilaahay intaba waxaan idinka baryayna inuu ilaahay idin barakeeyo subxaanahu watacaala. dadka reer somalilan daqiiqda dhul fog baynu ka soo iibsan jirin qofka baacmushtarkaa ee waddanka waxgeliyaana si aanu u niyad jabin waa inuu helaa kastamarkii aynu dowladaha shisheeye wax kaga soo iibsan jirnay waa inuu helaa. waayo warshadda dalka gudihiisa laga sameeyaa waxay nooga dhowdahay oo nooga qiimo badan tahay warshadaha ku yaalla dee bariga dhexe ku yaalla ama bariga fog ku yaalla aynu wax ka soo iibsan jirin. dhiirigelinna way u noqonaysaa qof kasta reer somalilana markuu wax la yimaado in la taageero wixii uu la yimi laga iibsado asagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu watacaala in ilaahay u barakeeyo baacmushtarkooda iyo shirkadooda, in ilaahay u barakeeyo intaba shirkadda. waxaan leenahay waa idinka gudoonnay, ciddii loogu talagalayna waanu gaadhsiinaynaa biidnillah. waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, u baarigaynaa, u mahadnaqaynaa. ilaahay baa mahadlehe. shirkaddan alwatania ee milkiilaha xarbi oo maanta 300 ee kiish ku caawisay degmada burco waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu baarigaynaa. waxaanan leenahay warshadda lafteeduna maanta waxtar weyn bay somalilan ku soo kordhinaysaa. qof kastoo muwaadinana waxa muhiima hantidiisa inuu geliyo u huro waddankiisa. markaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa shirkadda alwatania ee xarbi. waa shirkad caanoo la garanayo, waa muwaadin reer somalilan gaar ahaan reer burca ah. waa u hambalyeynaynaa, waa u baaragaynaa, waa u mahadnaqaynaa. daqiiq warshaddii ugu horreysay ee somalilan ee soo saarta daqiiq ayay noqotay. waxaan ilaahay ugu baryaynaa marka hore in ilaahay faa'iidada ay ka doonayaan ka siiyo oo barakeeyo xoolahoodana u barakeeyo. waa dad muwaadiniin reer xarbi, waa dad muwaadiniina waxay keeneen oo alaabta ay maanta keeneen, burcay keeneen. aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa. waxaanu leenahay shacab iyo dowladba waa la iska dhab taagnaa. ciddii muwaadiniina ee dalka wax soo gelinaysa waa in lasoo dhaweeyaa, waa in cashuur dhaaf loo sameeyaa, waa in qalbi furan lagu soo dhaweeyaa, lagu farxaa. marka qof muwaadini uu warshad keena dalka ama wax soo saaro dowladda iyo shacabka waa in lagu farxa, taasa waajiba. si dadka kale muwaadiniinta ee dalka wax keenaya ama wax soo saaraya ay ugu dhiiradaan. marka hore shirkadda alwatania ee waddankeenii wax ka soo saartay waa hanti aynu leenahay ilaahay ha u barakeeyo, dhammaantiina ha inoo barakeeyo. waa wax midda kale waa wax aan dhicin oo imanka lasoo sameeyey oo jadiida. laba arrinba way leedahay, wixii aan dhulfu ka imanay dhulkeenii ka imanaya iyo wixii cusub, labada arrin bay isku darsatay. waxaan leenahay ilaahay ha u barakeeyo shirkadda alwatania ah. waanu wadalana waa hanti aynu leenahay mar haddii ay waddankeenii ka dhisan tahay oo aynaan waayeyn. iyana waxaan leeyahay ilaahay ha barakeeyo, dadkuna waa jilicsan yahay, sadaqana wuu la baxay. waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana baarigaynaynaa, waana kastamar wacanna waa u noqonaynaa shirkadda insha allah bismillahi karim. waayo waxeed waa wax cusub oo saaka leega warshadeeyey. waa wax aad iyo aad lagu farxo oo ku daasho mudan waxaan ay sameysay alwatania. waddankii bay maalgeliyeen, waxaa u aragtaan daqiiqda dabadeeda taalla kagoo saareen waddan kule wuxuu baahan weeyaan tijaarta. waxaa looga baahan yahay qof kastoo tijaariba inuu sameeyo warshad wax soo saar noqonaysa wax dee dadka magalaysa berri ka maalin wax dee loo aayo. waxaan leenahay shirkadda alwatania aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama ay istidi
waxaan leenahay mar aan 3 dad ba war halagu dooday dadka muxsiniinta oo kale waan dadkooda la caawiyo